مدحونا كوحينكا بوتلان ايا واحو مغالا دا جاروي عاسمادا مامولكا بوتلان او كاقا قيب غالي شير لغو دا جين ايا قرشاها طبانكا سانا اي نغوسو ادان اي بوليسكا بوتلان سيدا فافاين تاوركان اي نغوسو دري ورياها ايا محمود عبد الناصر صوف اي سانا wasaaradda amniga puntland oo kaashanaysa hay'ad caalami ah iyo dhinacyo kale oo ay qayb ka yihiin bulshada rayidka oo gudi farsamo looga dhigay diyaarinta qorshaha booliska ee 10 sano ee soo socota ayaa kulankan waxay u qabatay in lagu ansixiyo qorshaha la dejiyay ee booliska uu ku shaqeynayo madaxweyne ku xigeenka puntland abd xakiin camay wasiir xukuumadda ka tirsan saraakiilka socota xafiisada UN ka gudiga farsamada ee qorshahan diyaarinayay iyo saraakiil sarsare oo ciidamada booliska Puntland ka tirsan ayaa shirkan ka soo qayb galay. Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dowlad wasiirka wasaaradda amniga Puntland ayaa ugu horeyn mahad u jeediyay xubnihii diyaarinaya qorshahan lagu hagi doono shaqooyinka ciidamada booliska, wuxuuna dhinaca kale faahfaahin ka bixiyay marxaladihii laga soo maray. Raggan iyo dumarkan isku jira oo ka tirsan gudiga farsamada xaqiiqdii ayagoo lacag dheeri ah ama muxuu ahaa wax dheer ee aan helin ama guno aan lagu siin ayay waxay ay sanad ku dhawaad ku hawlanayeen diyaarinta barnaamijka 10 sano ee maanta maanta bilaabmaya insha allah galintiisu oo aynu isugu nimay hawsha aan saakay halkan isugu nimay waa daahfurkii soo bandhigistii iyo aqbaladii qorshaha 10 sano ee tayinta booliska 10-year police plan qorshahan waxaa qorshaha beesha caalamka ee ka caawinayaan dib u dhiska ciidanka booliiska maadaama soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka waxaa la go-aansaday in madaxweynihii dowladda federaalka mudane xasan sheekh ee hore iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada isla qaateen in booliiska soomaaliya uu la jaanqaado nidaamka federaalismka taas macnaheeda oo kooban waxa weeye soomaaliya waxay yeelan doontaa booliis dhakiin cabdullaahi xaaji cumar camey madaxweyne ku xigeenka puntland ayaa qorshahan 10 sano ee ciidamada booliska ku tilmaamay mid laf dhabar u noqon doona arrimaha amniga gudaha wuxuuna shicibka puntland ka codsaday inay garab ku siiyaan ciidamada booliska sugidda amniga shirkan waxay la tahay inaynu ku aqbalayno inaynu ansixino 10 sannadood la sheegayo waxaana rabaa inay wax badan ummadda usoo kordhinaysa ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaate waxaan jeclahay shicibka laftood inay uun askariga sugaan inuu wax qabto looma baahna askariga garbihiisu waa innaga weeye waa shicibka weeye haddii aynaan la shaqayn xukuumad keligeed waxba ma qaban karto askariguna keligeed waxba ma qaban karo محمود عبد الناصر صوفي سنة SBC غروه